الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Distinguished guests, ladies and gentlemen, Somalia's accession to the Great Green Wall Initiative is a significant milestone in our country's commitment. Guusha Soomaaliya ay ka gaartay hindisaha gidaarka cagaaran ee weyn waa talaabo iyo guul taariikhi ah oo muujinaysa ka go'naanta dalkeena ee wax ka qabashada isbeddelka dhinaca cimilada iyo xaalufka deegaanka taas oo dhibaato badan u keentay dadkeena guud ahaan kuwa qaaradda Afrika ku nool gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo soo wajahday duruufo kala duwan 30 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya waxaa soo maray dhibaatooyin ka dhashay nabaad guurka deegaanka gaar ahaan gobollada qaniga ku ah wax soo saarka dalaga ee shabeellooyinka kuwaas oo u baahan wax ka qabasho badan oo muddo dheer qaadan doonto Soomaaliya waxay wajahaysaa dhibaatada dhinaca isbeddelka cimilada sanado badan ka hor inta uusan burburin qarannimadeenna dalka waxa uu lahaan jiray mashaariicyo waaweyn oo la xiriirta dhinaca wax ka qabashada ila tacaalista dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo deegaanka laakiin nasiib darro dalka hadda ma uusan helin wax mashaariica 30 sano ee burburka uu ku jiray saameynta isbeddelka cimilada aad bay u korortay waxayna hadda gaartay caalamka oo dhan aas-aasidda wasaaradda cimilada iyo deegaanka muddo xileedkayga labaad waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay ka go'an tahay in xal waara loo helo dhibaatooyinka dhinaca isbeddelka cimilada waa muhiim in la helo iskaashiga gobolka oo dhan taas oo wax badan ka qaban doonta dhinaca isbeddelka cimilada waxaana markaasi Soomaaliya ay la shaqayn doontaa dalalka saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamka si xal waara loogu helo arrimaha isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka ka dhasha.